taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa saldhiga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir saacadihii ina wadaartii ku soo bandhigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab sida ay ku eedeeyeen taliska ciidamada iyo sidoo kale hubkii ay wateen kooxdan oo ka koobnaa laba rag ayaa laga soo kala qabtay degmooyinka Kaaraan iyo Daynile xilli ay ku hawlanaayeen falal amniga liddi ku ah afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta halka kula hadlay ayaa sheegay in labadan ruux ay ciidamada booliska ku guuleysteen gacan ku dhigistooda kadib markii ay ka fashilmeen qorshe ay doonayeen in ay ku qalqalgeliyaan amniga degmooyinka Kaaraan iyo Daynile mid kamid ah ayuu ku sheegay in laga soo qabtay degmada Kaaraan kaas oo uu la socday ruux kale isla markaana ciidamada dawladdu ay halka ku dileen balse midka kale oo fakad ahaa ay ciidamadu gacanta ku dhigeen hase yeeshee midka laga soo qabtay degmada Daynile ayuu ku sheegay afayeenka ciidamada booliska inuu isagana qorsheynayay falal amniga liddi ku ah cadeymaha lagu hayo dhagar qabayaashaas ayaa kala asidaad arkayseen laba qori oo AK-47 ah qori baasuuka ah iyo mootadii bajaajta ay isticmaaleen dhagar qabayaashu si ay ugu fuliyaan faralidi ku ah amniga iyo nabadgelyada badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee waxigiisa inta uu socdo howlgalka dagaalanka khawaarijta hubaysan ayaa howlgal ciidanka booliska Soomaaliyeed taliska booliska qaybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sidoo kale uu ka sameeyay degmada Daynile ayaa gacanta lagu soo dhigay dhagar qaba kale oo isna qorsheynayay falalid ku ah shacabka Soomaaliyeed isla markaana dhibaato ku ahaa badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir dhagar qabahaas iyo hubkiisii ayaa sidaasi leh gacanta lagu soo dhigay dhagar qabahaas marka ciidanka amaanka ee shacabka iskaashanay gacanta ku soo dhigayeen wuxuu watay laba qori oo AK-47 ah oo ugu talagalay inuu dadka ku dhibaateeyo kaasoo ka mid ahaa cadeymihii hadda horteena yaalay halkaa ku arkayseen howlgalkan la dagaalanka khawaarijta iyo burcadda hubaysan wuu sii socon doonaa ilaa iyo inta ciidamada ammaanku ay ka xaqiijiyaan amniga caasimadda Muqdisho iyo Nawaaxigeeda. Waxaan halkan rabaa inaan ka gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo Nawaaxigiisa wargelin ammaan taas oo qusaysa dhammaan howlgallada ciidamada ammaanku ay sameeyeen waxaa lug ku lahaa ama falalkaas amni darro lug ku lahaa gaadiidka mootada loo yaqaano mooto bajaajta taas oo markii gacanta lagu soo dhigay baaris iyo dabagalo dheer oo lagu sameeyay kadib la ogaaday inaysan islahayn milkiilaha markaa gacanta ku haya oo isticmaalaya iyo milkiilaha ku diiwaangashan. Sidaas daraadeed wargelintan ammaan ayaan shacabka Soomaaliyeed qaasatan gaar ahaan milkiilayaasha mootobajaajta ku ogeysiinaynaa inay si aad a uga taxadaraan milkiilayaasha kala gata mootobajaajta inay ku wareejiyaan nootaayo sifo sharci ah maxaa yeelay ma dhici karto in qof milkiile ah mooto bajaaj wata mootadii falal amni darro intay gasho qofkii hore u gatayna uusan wareejinin mar walba oo aan falalka noocaas qabanno waxaan sharciga la tiigsan doonaa qofka ku diiwaangashan mootada. Sidaa daraaddeed dadka waxaan gaarsiinaynaa wargelin ammaan oo ah in dadka mootada iska gada bajaajta iyo wixii la halmaalay iyo gaadiidka oo dhan ay sifo sharci ah ku kala wareejiyaan nootaayada si dee mas-uuliyadda wixii ka yimaada mas-uuliyaddaas dambi qaadista uu yeesho milkiilaha dambe uu ku wareegay. Waxaan mar kale rabaa inaan si baaxad la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir iyo Nawaaxigiisa in ay maadaama khawaarijtii lagu baacsaday loogana adkaaday furumihii iyo kaymihii dagaalka waxay khawaarijtu ku soo qamaami doontaa ama laga yaabaa inay ku soo qamaamaan dadka shacabka sida horeba dhowr jeer hore u dhacday. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan ka codsanaynaa inay si walba u garab taagnaadaan ciidamada ammaanka lana shaqeeyaan. Waxaad si fudud u soo gaarsiin kartaan inay ku soo wacdaan nambarka 991 oo ah halka ugu fudud ee gargaar qof shacabhi ka heli karo ciidanka booliska Soomaaliyeed ee diyaar u ah inay kala shaqeeyaan. Fadlan muwaadin, haddii aad aragto wax ku qalqalgeliya ama aad u aragto wax qalqal ku ah amniga caasimadda, si fudud ula xiriir hay'adaha ammaanka ee kuugu dhow adigoo wici kara nambarka 991 ama 991 halkaasoo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ee ammaanka diyaar ku leeyihiin in garab lagu siiyo. Abdulqaadir Maxamed, CBA TV, Muqdisho. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكلمش سما ما شاء الله صح ما عاد كلش بسيط راح كلش تحيل نفرن 10 دولار بعد كلش بنكرتها شن بعد كلش بنكرتها شن يتون بعد كلش بنكرتها لبعد تنبات كلش بنكرتها